iyadoo ay maalinta barri ah ku beegan tahay maalintii koobaad ee xisbiga talada wadanka haya ee midnimada iyo horumarka ee kulmiye uu u leeyahay ololaha doorashada ee dalka ka socda ayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed gaahin axmed oo ku sugan magaalada burco ee gobolka togdheer ugu baaqay dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye inay muujiyaan cududda awoodda iyo dhoolotuska maalinta kulmiye isugu soo baxaan goobaha loo asteeyay ololaha waana kan maanta waxaanu dalka Soomaaliland dadka reer Soomaaliland gaar ahaan shicibka kulmiye ku wargelinaya anigoo gudoomiyaha xisbiga kulmiye in berrito oo bisha 8-20 tahay ay tahay maalinta ugu horeysa ee xisbiga kulmiye uu leeyahay maalinta isu soo baxa ololaha doorashada waxaan farayaa dhammaan shicibka reer Soomaaliland in taageerayaasha xisbiga kulmiye si mug leh oo mudakara oo loo kala hadhin ay isugu soo baxaan dhammaan fagaarayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyagoo u dabaaldegaya maalinta bisha 8-20 maalintooda ololaha ay shicibweynaha reer Soomaaliland u soo jeedinayaan barnaamijyada xisbiga waxqabadkiisa hore uu soo qabtay iyo barnaamijka cusub ee uu doonayo inuu soo bandhigo muddada maxaan ku dhahday xilka dambe ee 5 sannadood maxaan ku dhahday ay hayaan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan gudoomiyeyaasha gobollada xisbiga kulmiye iyo degmooyinka waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka in maalinta la isugu soo baxo fagaarayaasha u qoondaysan xisbiyada iyo ururada qaranku ay ka jeedinayaan waxaan ku dhahdayay maalmaha isu soo baxooda waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada inay ilaaliyaan anshaxa inay ilaaliyaan xeerarka iyo sharciga komishanka doorashooyinka ee xeerarka qaranka u degsan in maxaan ku dhahdayay lagu dhaqmo muddada ololayaasha doorashada iyo maalmaha doorashada lagu jiro maxaan ku dhahdayay intaba inay aad iyo aad u ilaaliyaan inay maxaan ku dhahdayay banaanbaxoodu aanay maxaan ku dhahdayay cid kale u muuqanin inay ku jeedjeedayaan inay si walaaltinimo ah si wadaninimo ah si ilbaxnimo ah si xisbinimo ah oo lagu yaqaano xisbiga kulmiye inuu maxaan ku dhahdayay arrimaha ololaha doorashada iyo maarimaha xeerarka intaba maxaan ku dhahdayay uu ku wanaagsan yahay kuna wanaagsanaa intii hore ayaynu doonaynaa inaynu muujino aad iyo aad baan idinkula ballamayaa aad iyo aad baan idinku adkaynayaa in arrimaha la adkeeyo madaxda xisbiga heerka qaran heer gobol iyo heer degmana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka waxaynu ku hogaaminaynaa nabadgelyo wadaniyad midnimo qaran difaac qaran qarannimadu iyo sharciga loo hoggaansamo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco